halkani waa magaalada Burco oo taageertay isbeddelka iyadoo go'aamisay madaxweynaha 5 sanadood ee soo socda Soomaaliland ma jiraa oo qaban doona wufdiga xisbiga wadani ee walaalayay ayaa ku weeristay saaka bartii laga taageeyay calanka tawxiidka ee Soomaaliland waxana halkani ka dhacay dacdooyin muujinaya natiijada doorashada iyo dhinaca ay buuxo janjeer kulanyada ay hoggaaminayaan gudoomiye xirsi iyo musharax madaxweynaha ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa waxay maanta ka sameeyeen magaalada Burco dacdooyin aan hore loo sii saadaalinay hadaba magaalada Burco ma kala dooratay maanta madaxweyne biixi iyo Cabdiraxmaan Ciirro maxay yihiin saddexda arrimood ee muujinaya natiijada doorashada warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa Birbire iyo Sheikh ayaa ka horeeyay intii aanay Burco gaarin wafdiga walaalayay ee ay hoggaaminayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciirro iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan labadan magaalo ayaa ahaa meelaha ay kulmiyo laxdu ugu xidhnay 20kii sanadood ee ugu dambeysay hase yeeshee waxa ay muujiyeen go'aan isbeddel iyadoo ay kala kulmeen wafdigan isoo dhaweyna waaweyn oo aanu kala kulmin madaxweynaha Soomaaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee 5 sanadood ee soo socota xisbiga kulmiye waayo siyaasadeed iyo walbahaar cusub ayay abuurayaan soo dhaweynaha waaweyn ee xisbiga wadani uu la kulmayaa kuwaasi oo aan u wanaagsanayn indhaha ninkii hore u guuleysan jiray maantana doonaya inuu mar kale guuleysto Sheikh oo maalinimadii shalay ahayd ayaa aan sheelina shareertay cidda ay siinayso codkeeda iyadoo kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga wadani ay wafdiga kan gacmo furan iyo farxad ku qaabileen wafdiga ayaa habeenimadii xalay ahaa u bariyay mowjadaha isbeddel doonka ah ee ku sii sugayay magaalada Burco iyadoo ay subaxnimadii saakan iska xaadirayeen magaalada Burco kulanyadan ay hoggaaminayaan gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro reer Burco ayaa siiyay kalsoonida soo dhaweynta oo muujinaysa inay yihiin taageerayaal codka siinaya xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciirro oo ay ciimaamadeen madaxweynaha 5 sanadood ee soo socota Soomaaliland ma jiraa oo qabanaya waxana qaabilay dadkii ugu badnaa ee abid soo dhaweeya intii ay Soomaaliland jirtay xisbi mucaarad ah oo doonaya inuu beddelo kan talada haya iyadoo ay taageerayaashii soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland noqdeen farakutiris marka loo eego mowjadaha iyo maayadaha ka hor yimi wafdiga xisbiga mucaaradka ah ee wadani markii ay gaareen magaalada Burco xaqiiqada koowaad ee laga dheehan karo soo dhaweynta wafdiga xisbiga wadani ayaa noqonaysa go'aanka Burco wuxuu saameynayaa guud ahaan gobollada Soomaaliland maadaama uu calankii iyada laga taagay uu ka wada babanayo guud ahaan geyiga Soomaaliland waxa ay leedahay awoodo qarsoon xarunta gobolka Togdheer lambar laba astaantii qaranka ee madaxweynenimo iyo tii xisbiga kulmiyaba isagoo u hoggaan madaxweyne biixi ayay ku saddex laabmayaan dadka soo dhaweeyay wafdiga xisbiga mucaaradka ah ee wadani tanina waxa ay muujinaysaa dhabadii isbeddelka inay magaalada Burco qaaday lambar saddex waa caasimadii labaad ee Soomaaliland xarunta gobolka Togdheer magaalada Burco waxana ay go'aamineysaa hoggaamiyaha Soomaaliland u qabanaya 5 sanadood ee soo socota majaraha waana meelaha hirdanka iyo loolanka xoogani uu ku dhex mari jiray xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee Soomaaliland hase yeeshee haatan waxay u muuqataa inaan la isku tahanbaabayn magaalada dhexdeeda ayayna lulayaan calanka tawxiidka ee Soomaaliland iyo astaanta shimbirta leh ee xisbiga wadani uu caanka ku yahay gudoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani natiijooyinka iyo dhacdooyinka isdaba jooga ayaa muujinaya in xisbiga kulmiye lagu muquuninayo gobollada bariga iyadoo oo kuwii galbeedkana hore loogu soo kala baxay sababaha uu xisbiga kulmiye ku lumiyey taageerayaashii iyo awooddii uu Soomaaliland ku lahaa warbixino kale ayaynu ku falaqayn doonaa balse tani waa xaqiiqada xerada siyaasadda taalla ee aan indhaha laga duwi karin.